maraayihii hore ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera Sheikh Saleeban Saciid Cali oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku eedeeyay inuu ku fashilmay mideynta shacabka Soomaaliland muddadii 2 sanadood ahayd ee uu xilka hayay. Sidoo kalena waxa uu sheegay Sheikh Saleeban Saciid Cali in muddadii uu xilka hayay madaxweyne Biixi ay dalka darafyadiisa ka dilaaceen jabhado loo maaro waayey oo xalkooda ilaa hadda aan lahaynin. Runtii kumada waxa u dhamaaday hoggaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddo 2 sanadood. Dadkuna waxay ka lahaayeen amal inuu doorashada ku guuleysto. Xukuumadeena mudane Muuse Biixi uu hoggaaminayo waxyaabaadka u yaalay doorashada ku gashay mar hadday doorasho dhacday dalka horumarkiisa halkaa marka la iska dhigo, amnigiisana marka halkaa la iska dhigo, dal aan la ictiraafsanayn baynu nahayo, siyaasadiisa arrimaha dabadda iyo dabagelkeeda iyo saaxiibo cusub soo kordhinteeda marka laga tago waxay ahayd oo xukuumaddan u yaalay oo prioritygeeda koowaad ahaa, maadaama doorasho dhacday oo musharixiintii kula tartabayay iyo isaguba ay ku ololeeyeen qaab qabyaaladeed oo bulshadu ay qaybsantay, maadaama madaxweyne uu noqday mid doortay iyo mid aan dooranba, arriga koowaad ee u yaalla waxay ahayd sidii uu nabarradooda u dhayi lahaa, bulshadana u midayn lahaa, qabyaaladana uga saari lahaa, qaranna u tusi lahaa, kii doortay iyo kii aan dooranna uu uga dhalin lahaa, uu u tusi lahaa inuu isagu madaxweynihiisa yahay. Madaxweyne Muuse Biixi wuu ku fashilmay, waa ku fashilmay inuu ummaddiisa mideeyo, inuu mideeyo daayo way sii kala fadhiisatay oo intii isaga isugu xornayd ee isaga u codaysay ayaan maanta isugu xulneyn. Qodobkii koowaad ee midaynta iyo inuu ka dhaliyo dadkii xanafta iyo doorashadu gaadhay ee dhallinyar lahaa, ee hoggaamiye dhaqameed lahaa, ee siyaasiyiin lahaa, ee kala taageerada ahaa, ee ku kala tegay mid aragtidiisa cid kale ku taageeray iyo mid reernimo ku taageerayba, inuu u tuso inuu madaxweynahoodii wada yahay mid doortay iyo mid aan dooranba, Muuse wuu ku fashilmay. May dhicin taas ilaa maanta, sidii doorashada iyo si ka xanaf badan ummaddu kala fadhida. Waxa dhacay waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland muddada 30 sanadood ay jabhada ka dilaacaan darafyada ah, hadday tahay darafka bari iyo hadday tahay darafka galbeedba. Madaxweynuhu siyaasad saxa kama yeelan, laba xaal mid baa u yaalay: inuu xoog ku qabto uu yaalo qarankiisa bido, inuu xoog yahay, inuu xaajo ku dhammeeyo oo dadka jabhadaha u baxay ka soo xareeyo, iyadana way u taalay. Waxaan uga socdaa, haddii buur lagu fadhiisto waxaad ogaataa inta kuu fadhida mooye mid kasta oo kugu mucaarido suuqa ka mucaaridi lahaa meeluu taga ayuu helaya, mid kastoo amni darro gelaystaa meeluu ku biira ayuu helaya, mid kastoo ummadda dhaca buurtu gelaya ayuu qabanaya. Marka madaxweynaha ayay u muuqanin 4 qof ee buurta galay, ha eego mid dad laayay baa barito odhan iyo jabhada caarraan ku biiray, isagoon caarana ku biirin, kuwa galbeedna ku biirin, sababtuna ay tahay jeriimo uu dalka ka geystay. Marka meelaha lagu gabadaa amnigay kharibaan. Waxaan iyadana ka xumahay, madaxweynuhu wuxuu la kulmay haldoorkii reer Soomaaliland, wuxuu la kulmay beeshii uu kasoo jeeday caarri, wuxuu askartii waan cafiyey, caarana maan cafiyne, maan saamixin. Waxay u muuqanaysaa inaanu midna cafiyindii, ilaa ninku u baxay waa ninka meesha hoggaaminaya. Hoggaamiyahaagii maan cafiyne, adigu magaalada kaalay dacid kaa dhageysanaysa ma jirto. Taana waxay ku tusaysaa inaan arrintu inay gabagabowdo, inaanay madaxweynaha dhabka ahayn, diyaarna aanu ahayn. Jabhadaha kale ee ka dilaacay galbeedka, aynu habeenkii dhaweyd arkaynay dhowaa, amni darrada ka mid yihiin. Dowladdii siyaad barre xoogga weyneed waxaa ku dhiirsaday reer miyi fahmayu,
دولد نمدو واهي بدا هادي ريرمي يوكو فهمان انا دو حبقى بان كرينين ريرمي يقا قاعد عصان يقوري سياد بره وحر دي ريرمي فهمي بيها سيدو كلا وحا وشيغي الشخص لبان سعيد علي إنه مدحوين بيحي عانو ديار وهاين دلك إنه دورشة كقبطو إساقونا كنت المامي قلت قيد دورشة دا يمالتي شلينا سعيكو عان شرعي هاين أو شروع دا دلك وطالب بالمرسن حوالا ليالي يدنا عن حسلة مدحوين ها الديمقراطية دي نو يبقيني الديمقراطية دي نمدحوين وكوعي ياري تلاعب بي أموكت قران كيانو حقو سعودا أمني جاي الديمقراطية ديني بيني يدور شحر يحلاله ولا له المقدس أنا هنين سومال لك نعوذ بك قبصانته ماذا حول الظاهر ريال كاهن أفر دور شاي وقبط يسود بجت كيسو يهاي سقالي أفرت مليون هل كمان تبجت كيان عمر يأفر بقول أو مليون بمري ميزانية دين لكن ظاهر ريال وحى سقالي أفرت مليون بوا كلها دكان قبطي كلها برمان قبطي تيم دحتو يدو قبطي ما هي نمط أفر بقوله مليون يس كده بوريك ما ترى في الراعك بريتو لنا على الراعك صار ضمبر كاكل سعودي كلها برنامج كاسحيتها سحية نوحو مغتين يجو دنتي واسحية لنا دن دولة نمدي قرن نمد أنا وأو أنسحينه إني وانسحين يجا على قبنا يدور شدودو سيد دور شدودو أي عمر الدر روجه لان أي واسحين محمد عبد الله يوسف فرستي ستار تي في مقالة بربراء